السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبنتين كسو دوادة برنامجكي أسبوع لها أها أغو تلقلني سؤالها هي جوابها أو دنع ويب ديفولومنتي كا بروغرامينك الحريرو إن شاء الله دبنتين سو دوادة قفكي إن شاء الله سؤال قبو كعنتها تاكن كرتا سي برايفت أيغو سو ديري كرتا ماسج أهان ديسكور كو سو ديري كرتا إنت زوم كو سو ديري كرتا فيل فري إن شاء الله دتك كعنتها تاكتان هورمالين عيا مركينا قوتها سؤالها marka hadii aad su'aal qabto insha Allah gacanta taago so sugan fiiri marka message qofa ii soo diri message der oo ii soo diri private ka so sugan fiiri so qofkan wuxuu weydiinayaa wuxuu leeyahay waa maxay document object model waa su'aal fiican weeye wuxuu kaloo leeyahay hadii aan qof website u dhisaayo ma waxa layka baahan yahay domain iyo hosting inaan u sameeyo iyo inaan qofka website-ka online u geliyo mise kaliya inaan code-kan computer-kayga ugu qoro kadibna code-ka siiyo mid saddexaad waxa weeye web development waxa loo qaybiyaa laba back and front oo su'aal dheer weeye oo aan ku laabanayna insha Allah qofka gacan taagta horumarinaya laakiin waan ka jawaabaa su'aalahaasidan insha Allah And so do Mohammed, go ahead. Ahmed, I'm sorry. Assalamu alaikum, Mr. Malay Maglia. Hasifian, Sifian. And so I should add those maths and torta and interactive so I should do high tie. And Madame O'Corin of Pilabi Merkiko at the PHP MSC, Madame or to see Huawei and Somaha and Wa Hoyo Lukado or Domeshaka Sopen, but come Madame Lukadul Ba Ukof Pilabi and my Gorgara Pilabati. Mwahachira, male a Lukadahani, Kukitsi, he blew Godor, Maniki Simi, Melo Coral Kiliko, a couple of two Kokorai, or Suwa Kabitel, Kusuku Dinkrom, or Processida Satchira. Say Merkel Lukadla Blava, you will look at Blava, Mahalo Banyan Lukatos Lagapla, Mahalkil, Balagapla, Lukatos Potomato of Sitata below. Okay. And marka soo luqadaha markii bilaawga la qoray qofka qoro badanaa siibu waaga hore inta aan website waxa soo saarin dadku xisbi jir buug laga qor jiray marka luqadan si amal lixdameeyadii ayaa la soo saaray waxay aan noqotay 8meeyadii 7meeyadii ya computerada lagu hagaajiyay qofkii qoray originally wuxuu qoray buug buugaas oo macnaha like manual amal qofka u karaaci karo ayuu qoray marka waxyaalaha dhan waxay simple iska kaba soo qaad amal calaamadaha variable ka waxaas waxa laga wado wuxuu ka qoraya book dad kala jiray oo buuga ka qoray oo fahmay wixii sida dadka jaamacadaha dhiga professorada dadka ka shaqeeya computerada marka dad badan buuga ka qoray laakiin ninkii ugu horeeyay oo sameeyay waa inuu qasab wax ka qoro hadda marka waagar buug laga qor jiray laakiin hadda sababta aan buug looga qorin luqad and because luqadu isbedelaysa marka waxa laga yaabaa laba bilood saddex bilood gudaheed inaa isbedel ku sameeyo marka buugaas maanta dhan ma bedeli kartid marka badanaa hadda waxa la sameeyaa documentation waxa la dhahaa loo sameeyaa oo ah in website loo sameeyo website kaas waxa la galiyaa waxyaalaha luqada ka kooban tahay dhamaanteed kadibna ninka luqada sameeyay waxbuu ka bedeli karaa for example luqadan la dhaho Ruby on Rails waxa qoray nin wuxuu leeyahay company la yiraahdo Basecamp waa nin da'yar waay ma aha qof weyn ma aha say afartan amal meelaha soo jira wuxuu bilaabay luqadan inuu qoro 2006 ki meelas 2005 ki marka documentation ki mesh uu ka fiirsan lahayd website way waad galaysaa website ka waad fiirinaysaa luqadda soo qoranta marka waxa uu ka bedelaa uu update garaayo uu cusboonaysiiyaa meeshaas ka raacaysa marka luqadaha marka halkaasi ku keydiyeen mid kasta waxay leedahay website-keeda goonida ah ayay leedahay marka aad aragto ina Python barato waxa aad isaa Python website-keeda waxa arkaysaa waxyaalihi ka kooban tahay Python dan badanaana hal qof ma aha waxa website-ka maamulo macna qofki bilaabo bilaabay ma ahan markasta waa team ayaa laga yaabaa dad oo volunteer ama dad lacag lagu siiyo ayaa jira oo update garee luqadaha marka hadda marka waxaa ka arkaysa website-eeda marka taas waa meesheeda mid kale oo weydiisay waxay ahayd su'aasho iga baxday igu soo celi ta kale weydiisay hadii oo qof maanta isleeyahay luqad cusub bilow luqad cusub si lagu bilaabo manaha in qofku aan ka tixraacin luqadii hore jiray hadduu qof saaro luqad cusub maanta bilow
exactly. Okay, that's good question. So luqad cusub maanta hadaa bilaabaysid, horta luqadaha waxay ka kooban yihiin fikrado ama concept waxa la dhaho. Markii aad luqad samaynaysidna, luqadda waa inaad software ku dhisto. Softwareka marka waa waxyaala inuu xalleeyo weeye. Waxyaalaha hadaa la imaado kaba soo qaad, aanan horey loo xallinin waa meesheeda. Laakiin waxyaalaha horey loo xalliyay hadaa la imaado, luqadihii hore isticmaali kartaa. Laakiin kaba soo qaad adiga rabtid luqad cusub inaad samaysid, waxaad fiirinaysaa luuqadii horaad baranaysaa. Waa for example adiga oo kaba soo qaad buug qoraayo, ama adiga oo kaba soo qaad gabay qoraayo. Gabayaa hadaa rabtid inaad noqotid, soomaa inaad baratid gabayaashii hore waxay qoreen, ama aad fiirisay habkii u qoreen, ama luuqadda isticmaaleen. Gabaygana laftigiisana wuxuu leeyahay qayb qayb uu leeyahay. Gabayo waxaa jiro loogu talagalay wax gooni ee gabayo waxaa jiro micnaha way kala koobsan yihiin, way kala baxsan yihiin. Marka adiga waxaa laga rabaa marka inaad baratid wixii hore si aadan qalad weyn u sameynin. Waxyaalihii horena waxay ka caawinayaan, for example luqadihii hore C Java iyo waxay ka caawinayaan waxyaale dad ay 10 sano ay xalinayeen oo isku dayeen inay xaliyaan oo caqir xaliyeen. Yaa adiga waxaa laga yaabaa inaad haddana aad madax la gasho oo aad ku wareerto. Marka taas waxay ka caawinaysaa marka conceptigii ama fikraddii already waa la xaliyeyba, adiga waxaa u baahan tahay bas luqadda adiga aad samaysato cusub inaad un ku apply gareyso unbaa u baahan tahay. For example, object oriented camal hora loo xaliyay arintan. Marka adina la imaado wax cusub oo object oriented camal u eg uma baahnid, oo micnaha ama aad la imaado wax functional camal waxaasna waa la xaliyay hora loo xaliyay. Marka qofka luqadda qoraya marka wuxuu u baahan inuu luqadii hore barto, at least uu taariikhdooda barto iyo waxyaalo ka koobin conceptska, kadibna uu asaga luuqadiisa cusub ku apply gareeyo. Luuqada cusub la imaanaysana waa inay xal cusub la imaanayso oo micnaha wax cusub xalinaysa. Marka saasaa badanaa loo fiiriya marka luuqad cusub aad samaynaysa. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba qof kale gacanta uma taagna, waan umalaynaya. Marka laba su-aal ku darsan karaa. Go ahead. Marka horta su-aalu waxay tahay saacadaha iyo coding-ka maxaa ka dhexeeya? Laakiin saacadna markasta wareegaysa iyo koodhinka ma wax xiriiraya faqriga waa ka dhexaysa. Su-aasheeda labaad waxay tahay, tusaale ahaan qofba imku wuxuu sameynayaa gaari oo kale, gaari yaroo remote ku shaqeynaya, macnaha gaarigaas halkaasuu iska taagayay remote-kan marka la taabto, button marka taabto gaarigu dhaqaaqaya, dad ku kala taabato gaarigu istaagaya, ama markan ka nimaadna gaarigaas dar waxaa la yidhaahdo mukeefyada guryaha la saarto oo kale IC-ga, buttonkaan taabto waa mukeefkii dhammaan shidaya, button kale aan taabtaana bakhtiinaya. Haddii aan kaaka ka hooseeyo taabto wax effect ma sameynayo. Marka sababtaas maxay tahay oo laba button ugu taabanayo halkaas ma coding? Okay, that's good question. Waxaa tiri saacadaha iyo maxaa ka kala dhexeeya codinka. Awsay saacadaha, horta saacadaha way ka horreeyeen codinka. Saacadaha waa waxaa la sameeyey boqolaalo sano ka hor ayaa saacada la sameeyey. Marka saacadaha wax micnaha coding lamid way leeyihiin, kuwa qaarkoodna hadertaan waxyaalahan chipka la dhihi leeyihiin chip. Chipkana waxaa weyde waa computer yar oo ku dhex jiro meesha. Laakiin saacadihii hore shuqul iskuma lahaa ee codinka, waa un fikradaha unbay iskaga imaadaan. For example, sida wax loo xalinaayo ee waxaasoo dhan. Laakiin kuwii hore waa mechanical waaye, waa micnaha shuqul kuma lahan coding inta badan. Laakiin kuwii dambe hadda cusub oo saacadaha casriga ah waa waxaa chip ayaa ku jiro badanaana, especially Apple Watch waxyaalahaas. Of course waa software caadi ku jiro, sida Windowska ugu jiro software ayaa ugu jiro. Marka ayagana waa computer caadi. Marka saasay u kala baxaan, waa un just waa telefoonkii la yiri waay ku hadda casriga ahoo Apple Watchka waxyaalahaas. Marka waa saas iskuul xiriiraan saacadaha. Midda kale waxaa tiri waxyaalahan oo kasoo qaad remote-ka camal ah oo TV-ga camal markaad daminaysid daaraysid, ama gaari oo remote control ah markaad oo toy camal aad wadoodaysid se u shaqeeyaan. Waxaa jiro dhowr hab baa loo sameeyaa. Habka ugu caansan hab waxaa jiro Bluetooth ah, oo Bluetooth la isticmaalo. Bluetooth waa sida telefoonkaada camal Bluetooth ugu jiro. Iyo hab kale oo waxaa jirta, hadda magaceeda iga maqan, laakiin waa bahal oo iftiin bixinayso oo ay ku jirto remote-kaada ku jirto. Iftiinkaas wuxuu aadayaa device-kii ama micnaha wuxuu qabanaya haddii wax u dhexeeyaan ama kaba soo qaad wax baloo garaynayaan isma bedelaya wixii oo baawurkii micnaha baawurkaan dhihina TV-ga camal kaba soo qaad remote-ka, hadaa wax u dhexeysiisid ma bedelmaya TV-ga. Laakiin baawurka badanaa waxaa lagu sameeyaa Bluetooth waaye, haddaa meel fog ka tagto ma shaqeynayo, laakiin marka u dhowdaan uu shaqeynaya. Marka waa waxyaala la xiriir dhinaca hardware-ka weye.
لكن وان كو سو ديري كرا ان شاء الله انفورميشن نوعاس حباب كلا دونا لا سمي بلوتوث يو حجيرو كو كلا او تي في كلا غليو دور دور نوع كلا او معناها ريموت كنترول احان لو سمي جيرو مركا ان شاء الله تاسل كاسن كو سو اكسينا سؤال كلا دا قبت ان شاء الله لمي نو استاذ اد بدو ما سنتاي وخي كلو سوكنا دي سوكر سوكر سؤالها ماشي اللي يوصل قرآن كجوابها سؤال لا دير وعي لكن مد أقوله الرئيس قف حويري وام حي document object tomorrow document object tomorrow لو حاوي و browser كهذا سو شقيه so هاد for example عمل let's go to browser ك I'll show you document object tomorrow كم يشوف كجرو so هاد عارفتان browser كيجا for example هاد Facebook عن كجرو so right click عند عنده inspect عنده وانا Chrome وايكن حتجي سامشان كونسول كتجي سا let's clear it على هذا هاي document على هذا هاي dot سمو جديد document تيجان وحوي و جافس وحوي حب جافس كتبتو لسنة هاي لكن وحوي وبراوزر كاسكاله so حتى ده نحن window انت نحن window object okay let's see so حلينا هاي so هذا سو جديد حالان object ياشان ده نوليه هاي وحيالاً دانو حيالاً وحال حريده واي براوزر كان لحريده so إن شاء الله قفك أنا هلين اسمي يتكره سي أنا تتكو دقيستان so let's see so قف أنا اسمي يتكره نين let me mute that person and so معناها مركي أهل كان فيري سهاتا وحا كجر وحيالاً بدنا كجر وحيالاً دانو وحي شقل كلهين براوزر كان so object halla object object waxa document object tomorrow aya la dhaha basically waxa weey browser ka dhuxu ka koobayn for example hada aad ina wax ka sameysid browser ka url ka url ka kan koro waaye oo halkan ku yaalo kana doornaysa url wakaas aw ku soo bixinaa sumjeed wax url ka ku jiro waa bedeli kartaa url ka hadii kartaa kan is equal to something else ka baad enter marka aad u isbedelaya browser ku isbedelaya wax ku jiro marka document object tomorrow marka qashid waa kana waxa lagu bedeli kara marka javascript lagu bedeli kara marka so browser hada ayaa waxay adopt gareen ama ay qaateen in ay javascript ku shaqeeyaan oo ay javascript lagu bedeli karo marka marka lagu document object tomorrow waxa lagu bedelaya badana javascript okay so I have tasks in the job to ashes let me see su'aash kale سودو هذا دمانتي سودو هذا إن شاء الله وح سؤال هذا قبتت عن تتاقن كرتها أما يحايق سوقري كرتها ماشي شاتك مدك الوحير قفك هدي عن قف ويبسايت ودي سايم وحال إيغا محال إيغا باهي هاي دوميني هوستين إنا أسميه إيو إنان قفك ويبسايتك أونلاين أقليه مثل كليه إنان كود كمبيتر كيغا أقو قرو كدبنا عن كود كسيه Okay, that's a very good question. So, بدنا مركا قف ويبسايت أسميني سيد haddu ku dhaqo qofkan ganac qof ganacsada ah ka soo qaad oo aanan ahayn programmer aan ahayn haddu ku dhaqo isme website asaga haddu ku dhaqo code isme isoo dir waa meesheeda laakiin haddu ku dhihin waa inaa weydiisada dhahdeed website u baahan tahay waxa u baahan tahay domain iyo hosting okay ku leeyahay ka badal halada lacagta la bax hosting domainka adaa u gudi karta ama asaga hagato kadib ugu shubaysa code kalkaas asaga weydiinaysa qofka for example aniga amal hada hadii aan qof aan u dirsado code inuu isoo sameeyo uma baahni maxay la aniga gashan kara meeshii hostingkayga wixii aan haysto aniga ma garanayo sida loo galiyo marka laakiin qofka duuna garanayo wixii sida loo galiyo waa weydiinaysa asaga macnaha ku sheegayo oo ku dhahay ii gali ama wuxuu kulay code kale isoo dirbisa aniga gashanayo su'aasha kale qofku weydiinaa waxa weey web development waxa loo qaybiya back front end iyo back end waan fahmay shaqada front endiga su'aasha waxa ay tahay back end waxaan u maleynayaa in uu qabto in database uu kasoo akhriyo okay database data kasoo akhriyo front end maadaama aysan database la xariiri karin hadii website uusan lahayn database marka ma loo baahan yahay back end languages that's good question ma su'aalaha ma badan you good to go so wuxuu leeyahay qofkan front end back end oo fahmay laakiin back end diga haduuna website ka database lahayn back end language ma u baahan yahay marar qaarkood u baahan tahay markasta ma ahan marar qaarkood u baahan tahay
لكن انت بدن باك اند لانجويج marka استعماليست waxaa la xariiraysaa database la xariiraysaa inta badan waay mar qaar kood waxa dhici karto in aadan u baahnayn database laakiin inta badan boqolkiiba 99 waxaan dhihi lahaa database ay u baahan tahay hadda back in the language isticmaalaysid hata hadda sameynaysid API call API meesha u yeeraysid waa on database kumbaa u yeeraysaa waxa la dhihi jiray laakiin mar qaar kood waxaa jiro waxyaabo oo aanan u baahnayn database laakiin way yartahay So I would say markasta oo backend database isticmaalaysid markasta oo xalli jir backend language isticmaalaysid badanaa waxa baan tahay database Okay let me just unstop this so do I demand so do I mashallah and dad xogaha soo galay so do I qofkii raba inuu su'aal weydiiyo inshallah gacantaaga ama private igu soo dir message and inta zoom ka ama discord ka meeshii aad ku fudud Okay. So su'aasha kala qofku weydiinayo waxa weeye wuxuu leeyahay qof baa weydiinayo waa maxay oh ha so Muhammad Isa qoray in hadayti su'aashan ka jawaabaan dhahay remote ka amal TV ga waxa lagu maamulaa infrared waxa la dhaho so infrared waxa weeye waa wax signal diraayo message ku diraayo meel kale oo ay soo jiidanayso so CCTV ga amal wuxuu leeyahay meel soo jiidanaysa remote ka oo hadii aad ku aadisid aad button taabatid ay u dirayso signal kaas oo macnaha aad program green kartid sahab qarto program green marka infrared Allah Muhammad thank you mahadsan so qof kale wuxuu leeyahay so let's see I think I missed one question waa maxay difference ga u dhaxeeya java iyo javascript That's a good question. That's a really good question. So, difference between Java and JavaScript is and we have to use the completely two different languages. And so, let's look at like quickly and fair and that's how we can So, how can we say that we have to use Java and JavaScript. Java means Java. oo waxyaalo badan ayay hore u sameysay kadibna javascript ayaa la sameeyay marka javascript waxay sameysaa badanaa browser ka ayay shaqo ku leedahay soo hadda browser kana isticmaaleyno waxyaalaha qaar kood waa javascript way soo hadda gudaha office waxa arkaysa javascript java laakiin waa luqad kale oo lagu develop gareeyo waxa la jira android ka website-yada lagu dhisaa for example amal amazon hata tagted amazon.com amala detected java ku dhisan yahay most of it not that it doesn't show here but like in amazon amal originally java lagu dhisay qayb kala duwan oo xaalad kala duwan lagu dhisay hadda laakiin original java aha website badan ku dhisan java waa luqad maxalli jiray halkan saw jeeda compiled wax la dhaho kana interpreted compiled waxa weeye waa luqad marka qortid u baahan in aad process gareysid interpret no how waa luqad horay markii aad qortid ka bacdi browser ka amal ama engine ayaa interpret kareena so for example hadda qortid hadda javascript uma baahnid in aad compile gareysid javascript iga waa diraysa browser ka ku run gareysa browser ka fasiraa luqadi oo habki aad u baahnid fasiraa and so jeedid badanaa luqada java waxa loo isticmaalaa backend iga badanaa ma markasta backend iga loo isticmaalaa front end loo isticmaalaa java and javascript no halo isticmaala front end ga inta badan hada back end walo isticmaala javascript halo badan ku kala duwan yihiin laakiin mainly waa laba luqad oo separate completely separate waa kala duwan yihiin isma lahan shaqo isku ma laha way isla shaqeyn karaan laakiin shaqo isku ma laha waa magac bas ba iska ka raaciye okay so do I demand so do I mashallah and so qofkan wuxuu leeyahay okay let me go back to su'aashi qof weydiinayay so what is the difference okay wa hada taas assalamu alaykum okay assalamu alaykum turan waxaan ku weydiinayaa hal su'aal walaal waxaan bilaabi raba jaamacad marka waxaan ku wareeray kuliyada aan qaadan waxaan aad u jeclahay wax kasta ku saabsan program markii hadii aan postkayga taagtahay su'aashan hore isoo diisay thank you waa arkay message ka isoo dirtay aan kaga soo jawaabi rabay
marka wuxuu leeyahay booskayga haddaad taagan tahay taagnaan lahayd kulliyadee qaadan lahayd marka su'aal kale artificial intelligence ma kulliyad la baran karaa. Okay, so mahadsanid brother Harun. Marka waxaad tiri jaamacada rabtaa inaad dhigato waxaana rabtaa inaad barato programming iyo codingka kulliyadee qaadan lahayd. So badanaa jaamacadaha way leeyihiin, inta badan jaamacadaha waaweyn Soomaaliya haddaad joogtikaba soo qaad, jaamacadaha waaweyn way leeyihiin video oga hadlay jaamacadaha kala duwan iyo habka loo fiiriyo programming codingka inay baraana. In kale let me see if I can show that video. Somalia jaamacad Douglas camal ama Somalia, let me see. So video gana oga hadlay an open gray screen kayga video gana oga hadlay jaamacadaha Somalia iyo Somaliland iyo waxyaalaha ay baraan. For example, jaamacad kastoo aan galay waxaan fiiriyey qaybta maxalli jiray computer science kan fiiriyey, waa arki kartaa jaamacad kasto, hadda jaamacadaana ku jirna City University Muqdisho ku taalo, iyo qaybihii ka kala duwantaan ku tusaaya. And then we'll go to different jaamacado, programkoodaan fiirinaynaa, curriculumkooda iyo waxyaalaha u baahantay inaad barato si aad u barato computer science-kooda. Iyo waxaan galnay hadda Muqdisho jaamacadaheeda, we have jaamacadan kale, I think this is I can see the name, laakiin jaamacado dhan waan dul marnay adiga ugu waaweyn, ku ugu waaweyn maaha kulligood, ku waaweyn aan dul marnay. Marka waa fiirin kartaa, waxaa fiirinaysaa marka qaybta computer science-ka fiirinaysaa, waxaa fiirinaysaa waxyaalihii baran. For example, hadda tan camal sa ujeedid waxaa ku jira visual programming, database management systems sa ujeedid. So tan sa ujeedad waxaa ku jira web programming, operating systems, computer network. So jaamacad kasta waxay leedahay waxyaalo, waana weydiin kartaa, waxaa dhihi kartaa maxaa la barayaa markay noqoto web programming-ka luqada isticmaalaysaan, waa wici kartaa, waa tegi kartaa, ama waxaa kasoo qaadan kartaa waraaqadihii qoreen waxay qoreen, waa weydiin kartaa. Marka ismute garay, inshaallah ismute garay haddaa hadlin. Thank you. Marka waa weydiin kartaa ama waad micnaha waad fiirin kartaa videogan daawo, inshaallah ku anfacaya. I'll share it, waxaan ku share gareynayaa Discord-ka qaybta su'aalaha. Marka taas fiiri inshaallah markii noqoto jaamacadaha. Ani hadda ahaan lahaa waxaan fiirin lahaa, saas aan fiirin lahaa waxyaalaha la iga baahan yahay jaamacadda. Marka hore inaan barto computer science-ka, waxyaalaha ka horeeyo klaasidaas u qaadan lahaa iyo waqtiga u qaadan lahayd. Kadibna waxaan fiirinayaa computer science-ka waxay barayaan, waxaan weydiinayaa luqadahee baraysaan, kulliyan weydiinaa su'aalaha luqadahee baraysaan, micnaha manhajkee raacaysaan waxyaalahaas. Kadibna waxaan weydiin lahaa ardayda horey u dhigatay. For example, waxaa galaysaa camal Facebook camal, ama waxaa galaysaa LinkedIn. Arday hore uga baxda jaamacaddaas kulliyadaas dhigata, kulliyadda computer science-ka, yaa la hadlaysa, waxaa leedahay waxaan rabaa su'aal inaan kaa weydiiyo, jaamacaddan hore u dhigatay, bal wax ma iga sheegi kartaa, maxaad dhihi lahayd waxyaalaha kugu adkaa, waxyaalaha isdhahday way isbedeli kareen, ii sheegaa dhihi kartaa. Marka waa weydiin kartaa su'aalahaas. Soo adigaa lagaa rabaa marka inaad research-kaada samaysid iyo baaritaankaada, jaamacadaha ayaga lacagtaada basi rabaan. Run ahaanti markii laga hadlo, they just need lacagtaaday rabaan. Like adiga waxaa laga rabaa inaad baaritid ood fiirisid jaamacad kasta inay fiicantahay. In kale markaad baranaysa artificial intelligence-igana waxay ku xiran tahay jaamacada. Jaamacadaha badanaa hadda ma baraan artificial intelligence, laakiin programming haddaad baratid, codingka adaa isbarikartid artificial intelligence. Uma baahnid jaamacad inay gacanta ku qabato. Haddaad macalin ku noqotid programming-ka, data structure, algorithm, computer fusion, computer fusion hadaa baratid, waxyaalaha mathematics-ka la xiriiro, visual maxali jiray detection of like objects. For example, ama computer-kaada gudihiisa ka samayn kartaa artificial intelligence. Waxaa samayn kartaa for example waxa oo kamera detect garena waxyaala, qof haduu soo hor istaag dhaha qof waayo waxaan, waxyaala badanaa samayn kartaa artificial intelligence. Waxa oo luuqada fasiraayo waxyaala kun wuxuu qabtaa artificial intelligence, laakiin programming waa at the end of the day, waxa dhan waa programming. So program hadaa baratid adaa isbari kartaa artificial intelligence. Uma baahna qof inuu ku baro. Okay, so let's see. And by the way, ana ilma la jooga maanta, gabadhii iga tagtay hadda.
soo laabanaysaa xirka bacdi marka hadaad su-aal background ku ciyaalo kama qashaan. Okay, soo dhawaad dhammaantiin, soo dhawaad maasha allah. Qof wuxuu yiri what is the difference between coding and programming? Coding programming oo iskumid waayo waxuu kuma kala duuna badanaa markii oo dadka loo jilcinaya ayaa la dhahaa coding, laakiin programming coding iskumidkee. Do I have to be good at math to be a developer? Macnaha qasamya inaan xisaabta ku fiicanahay haddaan rabo inaan noqdo developer, may. Waa inaad taqaanid waxyaalaha basic ah oo arithmetic-ga, isku darka, jar isku dhufashada, qaybinta, fractionka, xoogaha algebra, xoogaha geometry, xoogaha yar oo trigonometry, very wax yar oo dhibic yar oo calculus ah inaad taqaanid, that's it, intaas oo baahan tahay. Xoogaha yar oo dhibic yar oo calculus ah, the basics-ka calculus-ka hadaa baratis u shaqeeyaan, xoogaha yar physics hataa inaad baratis is good to physics-ka basic-eed aad taqaanis wax u shaqeeyaan, iyo kabsoqa hadaa game iyo wax develop gareynis waa inaad taqaanid physics, inaad basic physics taqaanid. Laakiin adeena dalay uma baahnid, haddii aadan noqonayno qof oo program gareynayo software dhan architecture gareynayo oo software-kaas uu qabanayo waxyaala la xiriira dhinaca financial-ka kabsoqaad bangiyada iyo waxaas, xisaabaad badan uma baahnid. What is the difference between designer and developer? Designer, developer waxay kula duwan yihiin. Designer waa qof oo waxyaalaha visual, waxyaalaha arki kartid oo macnaha muuqaalkooda arki kartid sameeyo, sida camal graphic design iyo waxyaalaha la xiriira sida websaydada, muuqaalkooda, sawiradooda, colorska. Developerna waa qof macnaha codekii qoro, waxyaalihii si u shaqayn lahaayeen, batanadii waxyaalahaas. Marka saasay u kala shaqeeyaan, saasay kula duwan yihiin designer, developer, way isla shaqeeyaan inta badan. Marka saasay kula duwan. Soo dhawaad dhammaantiin insha allah waxaan filayaa dad badana su-aalo qabo, dad badana su-aalo ii soo diray, insha allah isku daya inaan ka jawaabo. Soo dhawaad insha allah. Qofki su-aal qaban gacantu taagan karaa, feel free insha allah. Axmed, dana gacanta taagitaa mlena. And how is that? Go ahead. su-aal kalaan ku weydiinayay marka waxa weeyaan dhowr su-aalo ku saabsan xagga PHP-da. Hal mar hadaan ka horeyso intaana PHP-da ku weydiin, horta maxaa u dhexeeya, waxay farqiga u dhexeeya SAS iyo SCSS? SAS, SCSS, SAS marka laad waxaa ka wadaa SASS miya? SAAS? Haa, SASS iyo SCSS. Okay. Waxay ku kala duwan yihiin. SAS-ka waa dhinaca CSS-ka, waxa weeye waa CSS pre-processor wax dhahaan. So hadda let me go to website-kooda. SAS. So SAS-ka waxa weeye waa pre-processor wax dhahaan, waa CSS-ki oo la sii habeeyey waaye, oo loo sameeyey maxaa la jiray framework ahaan loo sameeyey. So hadda website kooda hadaan tagno, kana ka wadaa soomaaha? SAS-kan waxa weeye waxaa laga wadaa, waa CSS-kii oo laga dhigay sida programming camal. So for example, hadaad tagto qaybta oo ay ku tusaayaan si u shaqeynayo, let's go to kan hadda camal. Inta camal wuxuu ku tusaayaa, wuxuu kuleeyay navigation-kii CSS-ka saa u sameyn lahayd waa kanaa. Waxaa sameynaysaa nav ul ayaa qoreysaa, CSS-keeda siinaysaa nav li, CSS-ka siinaysaa kana nav a oo ah linkiga siinaysaa. Laakiin haddaad isticmaalaysid SCSS iyo CSS labada isku mid waayo, waxa kuma kala duwana. Just saa ujeeda hadda waxay kula duwan yihiin, bas qaabkay u qoran yihiin bas kula duwan yihiin. Kan laakiin wuxuu sameynaa nesting wax la dhaho, saa ujeedid. Navkii waxaa soo hoosgalaya kan, kanaa soo hoosgalaya, kanaa soo hoosgalaya, waa nesting waayo, waa sida programming-ka camal aa u qoreysaa, sida adigoo function qoraya camal waayo, waxyaalo kale soo dhexgeliya functionkii. Marka saasay kula duwan yihiin labadooda. CSS-ka waa isticmaali kartaa, uma baahna inaad SAS isticmaashid. Laakiin haddii aad rabtid micnaha in aad khatar ku noqoto CSS-ka oo si dhaqso ahad micnaha u qortid, waxaa isticmaali kartaa SAS aa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo jiro mid la dhaho less mid kaloo la dhahaa jiro oo aad isticmaali kartid, waana isku midkii waaye. So less iyo SAS labadooda isku mid, waxay ku kala duwan yihiin oo bas waxyaala yaryar ay ku kala duwan yihiin, laakiin labadooda isku waxay qabtaan.
mararka qaar adigu codinkii garanaya haddana codinka badankiisa css html iyo javascript inta badan waan garanaya websitena waan ku dhisa, laakiin fikradda muhiima adigoo codinkii garanaya haddana websiteka qaabku u ekaan la inaad garataa wax muhiima. Marka wax managu yar sheegi kartaa web mapping-ka saan website markaan doonaa samaysaan mapping guud u samaysan lahayo structure-ka saan u kala dhigdhigan lahaa? Ha, okay, that's good question. So marka website sameynaysid, marka hore waxaad u baahantahay inaad ballan garaysatid oo micnaha aad wixii aad ka fikirtid intaad qorin code-kii. Waxaa isticmaali kartaa marka for example, so let's say wixii aad qori lahayd ama aad website habka u dhigi lahayd waa garanaysaa, waxaa rabtaa marka code-kii inaad structure garaysid habaysid. Waxaa jiro framework-yada waxay leeyihiin, programmada waxay leeyihiin waxyaala oo frameworks leeyihiin. Frameworkskaas waxay ka caawinayaan, sababta loo sameeyey waxaa weeye in ay ka caawiyaan habka structure-ka wixii loo sameyn lahaa. Qaarkood already waa sii dhisan yihiin, for example camal PHP waxay leedahay Laravel oo loogu talagalay in lagu dhiso websiteyada. Laravel marka ay already waxay u dhisan tahay MVC, wax la dhaho hab MVC ah. MVC-na waxa weeye waa Model View Controller weeye, waa waxaa la kala bixiyey naqshadii oo naqshada waxaa la kala bixiyey HTML CSS-ki, waxyaalihii database-ka la xiriiraayey iyo waxyaalihii la xiriiraayey front end-ga la xiriiraayey la kala bixiyey. Marka already way kusii habaysan yihiin wixii adiga waxa u baahantay bas inaad habaysatid. Marka laba nooc waay, marka mid waxa weeye adi habkii aragtay website-ka inaad u dhisato inaad sii habaysatid. For example, hadda website-ka camal Laravel wuxuu dhisan yahay documentation, Vapor ecosystem saasi u kala dhisan yahay, search-ka intuu ku yaalaa, waxaana waxaa u baahan tahay inaad waraaqad ku qorto ama aad meel ku qorto sida u kala habeyn lahayd. So waxaa leedahay for example, waxaan rabaa kabso qaad website noocaana dhiseysaa, waxaan rabaa documentation-ka inuu hal page ahaado. So page-kaas waxaan rabaa inuu ka koobnaado qaybo kala duwan. So waa kana hadda saa ujeedid, documentation-kan hadda qaybo kala duwan ka kooban yahay, saa ujeedid. The basics-ka, front end-ga, all this stuff. So taas waa naqshadeyn gooni, waa taas waa fikrad oo aad adiga fikiraysid waaye inta aadan xataa aadan code-ka qorin. Midda kalena waxaa weye, marka code-ka qoraysid si aad organize garanaysaa. For example, haddii aad waxaa furatay kabso qaad document-ya furatay, folder u furto, waxaa tiri okay, so waxaan rabaa folder-kan inuu ahaado kabso qaad waxaan dhisayaa application oo sida zoom camalan dhisaya leedahay. So waxaa qorinaysaa folder-ka, samaysanaysaa waxaa leedahay zoom folder whatever, oo bixinaysaa magaca project-ga, gudihiisa gelaysaa. Kabacdi meeshaan waa faylasha meesha gelin lahayd. Marka faylasha oo dhan meesha gelin lahayd, waxaa gelinaysaa marka folder kala duwanaa gelinaysaa. So waxaa leedahay camal qaybtan waa front end-ga, qaybtan waa back end-ga, qaybtan waa css-ki, qaybtan waa javascript-ki. So mid kasta folder gooni u samaynaysaa. Marka taas, marka inta adiga aad samayn lahayd manually, aad maalin kasta aad qori lahayd wixii, ama aad kala organize garan lahayd, ama ku wareeri lahayd, already framework-yada way kuusii sameeyeen waxaas. So especially MVC markii noqoto, systemada MVC-ga already way kuusii sameysanyihiin. So CSS-ka, JavaScript waxa kala baxsanyihiin, marka saasay organize garaysanyihiin. Ustaadood mahadsantahay, taasna waa fahmay. Marka kulliba sahlay way badan yihiin, naga raali noqo. Madhima, go ahead. Waxaan kaloo ku weydiinayay, markaan hadda waxaan tusaale ahaan kambani baad u shaqaynaysaa, oo markaa excel baad ku shaqaynaysaa xisaabaadkii waxaas. Markaa excel anigu xisaabaadkii iyo xogtii kombaniga ku qoreya si automatically ma jira wax websiteka kombaniga kasoo muujin karaya xogta haddii ifan loo baahdo, ma IBA baan maxaan maxaa la isticmaali karaa? So excelka muharta excelka asagoo ku jiraan in aad markaad excelka wax ka bedeshaba automatically websitekana iska bedelaan, saas harta miya? Exactly, ha. Okay, horta aniga taas hore uma sameynin, laakiin badanaa waxaa la sameeya, inta aniga arkay waxaa la sameeyaa website-ka gudihiisa waxaa looga sameeyaa meel excel-ki kusoo shubi karaan. So website-ya badanaa jiro oo iyo application-o oo aad u sameynaysa meel ay kusoo, waxaa dhigi kartaa excel-kan raaca, waxaa u sameyn kartaa excel gooni ah, waa taqaana markii database-ka SQL, MySQL database-ka marka wax kasoo download garayso si hab oo excel usoo download garaysan kartaa wixii oo usoo shuban kartaa. Waxaa dhigi kartaa marka waxaa raacdaan habkan. So waa taqaana database-ka wuxuu leeyahay columns, wuxuu leeyahay qaybo kala duwan, magaca, first name, last name, telefon, waxaas uu leeyahay. Marka waxaa leedahay habkan raaca oo excel-kiina waa inuu saan ahaado,
marka aad ka dhamaysataan oo wixii aad gelisaan ku soo shuba website ku soo shuba meel waxa u sameynaysa ku download garayn karaan ku shubi karaan kabacdi taasa waxa u sheegaysa waxaa leedahay database ku shuba halkan soo geliyaan inkastoo taas khatar tahay laakiin marka hore waa inaad verify gareyso qofka oo u login gareeyo kabacdi ku soo shuba leedahay waxyaala qalad haddii jiraanna waad check garayn kartaa haddii inan smatch garaynaynin databaseka iyo excelka waad check garayn kartaa waxyaalahaas habkaasaan arkay aniga habka ugu caansana arkay waa noocaas laakiin wuu jiri karaa hab oo excel lagu xariirin kara database oo laga bedeli karo way jiri kartaa laakiin hore uma arkin I think waxaa jiro xataa microsoft waxay leeyihiin access ay leeyihiin oo ayadana database system ah oo lagu habeyn karo waa horaan isticmaali jiray so accesskaasa ku xiriirin kartaa excelka kabacdi maybe databaseka halkaas ka bedeli kartaa laakiin habkaas hane badanaa ma isticmaalo su-aashii kale waxay tahay markaad tahay qof dad badan websaydo u sameynaya oo websaydo badan sameynaya maalin kasta fail gooni aad samaynaysaa qof kasta fail gaar aad ugu guraysaa websaitekiisa iyo xogta websaitekaas markaa ma jiri kartaa ama la samayn karaa qofku ma samaysan karaa wax isaga keliyata oo intuu barnaamiju isagu samaysto websaitedii kale oo dhan halka ka wada maamuli karo hal wax keliyata ma ka wada maamuli karaa websaitedu dadku u samaynayo sida wordpress oo kale so waxaa jiro waxaa jiro waxyaalo loo isticmaalo oo lagu manage gareeyo websaitada maalindhow waxaa arkaa nin ka hadlaayo oo dhahayo macnaha wuxuu le software u isticmaalayaa oo loogu talagalay wordpress websaitada wordpresska loogu talagalay waxaa maamuli kartaa websaitya badana hal mar maamuli kartaa lemisi inaa heli karo lemisi waxaa lahaa manage wordpress websites waxaa lahaa wb engine lami aan furo barnaamijkan of course asaga barnaamijkan free maaha I think free waa u yiri marka hore kadibna waxaad qaadana lacag baa bixinaysaa suu idhahay ninka so wb enginekan waxaad samaynaysaa for example waxaad manage garaynaysaa wordpress iyo dhanaa manage garaynaysaa kulliga ku xiriirinaysaa kabacd waxaa manage garaynaysa hal meela waxaa dhihi kartaa update wax kasta oo black inscoo dhan update kale hal meela waxaa ka dhihi kartaa smuut gara insha allah haddii aadan hadlin hal meela waxaa ka dhihi kartaa for example waad ka arki kartaa websitekii wax inay iska bedeleen wordpresska waa taqaanaa markasta waxay sameeyaan version cusub ay sameeyaan waad dhihi kartaa kulligood hal mar update kare so way jiraan waxyaala noocaan ah oo samaysaan laakiin adi ahaan waa samaysan kartaa mid gooni ahood ku maamulan karta wixii laakiin awsay solutionadan fiiriya xalalkan waxaa dhahdaa kasoo qaad wordpress management system inkastoo wordpress isaga laftirkiisu yahay management system laakiin wordpressyado dhan waa inaad ku manage garayso website kale so hadda flywheel camal website kale waaye oo hadda ka hor arkay aga laftirkooda waxay manage kale waxay maamulaan wordpressyada so hadda meeshan saa ujeedid waxaana waa websaidyo kala duwan waaye so mid kasta wuxuu leeyahay bagekiisa goonida ah waxaa u samayn kartaa backup waxyaalahaas laakiin waxyaalahan oo xalalkan xalal free amaa kulligood so hadda haddaan fiirino qiimaha kan camal saa ujeedid bishii waxaa bixinaysaa $13 ama $25 camal marka laakiin waxay ka caawinaa wixii inaad ku organize garaysiin ku habaysayhiin aniga badanaa waxaa sameeyaa accesska oo wordpresskan hal meel ku xareeyaa kabacdi si aan markasta u geli karo midkaan rabo laakiin qofkas haba u maamulan karaa mara qaarkood waxa dhici karta inaadan wordpress website sameynaynin marka solution halkan kuuma shaqeynaya markaas marka it depends on saa adiga u samaysanaysa haddii websaitada carada ka badanya waxaan dhihi lahaa haddaad samaynaysid labaatan iyo ka badan website bishii camal haddaad samaynaysid then waxaan dhihi lahaa kuwaana ku caawinaa barnaamijyadan haddii aad samaynaysa kasoo qaad 3 website bishii camal ama 2 website ama 5 website camal ani waxaan dhihi lahaa si oo manual ah inaad wordpress filishiis qasama meel inaad gashato I will say because sababto ah wordpress markaas uu isbedelaysaa filasheed waa la iska heli karaa waxa ugu muhiimsan waa databaseka smuut gara insha allah haddii aadan hadleen waxa ugu muhiimsan waa databasekana waxaa kale oo jiro aniga isticmaalo barnaamij kale jiro isticmaalo la dhaho waxaa lahaa capsule kan caadi aan u isticmaala kan wuxuu ku fiican yahay waa backup camal waaye
capsule wordpress ahna asamale wordpress backup akana waxa la dhahaa wb time capsule kan waxay ka caawinayaan of course lacag waay laakiin website kaado mani backup kareenaan database ka bismaahan laakiin kulli database ka faalasha everything so ayana lacag badan maaha laakiin waa I'll say so haddii aad isticmaalaysid kan camal saad soo jeedid sanadka $49 ma aad ma badno sanadka $49 adiga waa $1 bishi so waxaan dhihi lahaa usually xalal badanaa jiro laakiin haddii ay yaryihiin websaytadaada bishi si oo manual u samaysaan dhihi lahaa oo u manage galeysa wasugnaas laakiin ustaa su-aashadu waxay ahayd aasan website and wordpress tusaale ahaan baan usoo qaatay anigu websitan samaynaya maadaama ay yihiin html iyo css iyo php waxyaabaa lagu samaynayo anigu maxaa laiga baahan yahay adaan doonaan software aan websaytadaasoo dhan ku wada guro oo aan hal mar wada maamulo aan anigu samaysto midaan anigu khaasatan u leeyahay muxuu iga baahan yahay mid haddaa adiga samaysanaysid dan waxaa u baahan tahay marka hore database inaad u samaysid in ay websaytada habka ay u habaysan yihiin u naqshadaysan yihiin aad micnaha gooni u samaysid for example waa inaad dhahdid database markaa samaynaysid waa inaad dhahdid clientiga magaciisa client kastoo inaa id gooni siisid kabacdi waxaad leedahay clientigaas waxaa u samaynaysaa accesskiisii iyo waxaa u samaynaysaa iyo maxaa la jira waxyaalihii oo informationkii clientskaas u samaynaysaa oo kabasoo qaad emailkiisii telefonkii wixii oo dhan waxaa u samaynaysaa hal table u samaynaysaa kabacdi faylasha markay imaado database kuma galayaan faylasha ayga waxay galayaan servery galayaan serverka markaa gelinaysa markaa waxaa dhihi kartaa si automatica u gelin kartaa waxaa dhihi kartaa softwarekaad gudihiisa meel waxaa ka samayn kartaa uploadkaas waxaa dhihi kartaa waxaa ku program garin kartaa dhihi kartaa markasta oon upload gareeyo database waxaa ka samaysaa magac clientigana of course inuu ku weydiiyo so waxaa dooran kartaa drop down oo clientiga ah so for example camal example aan ku tusaaya oo aniga isticmaala laakiin aanan ahayn kuma manage gareeyo websaytada waxaan ku manage gareeya clientskan ku manage gareeya dadka oo macaamiisha ah for example dhinaca lacagta paymentiga invoiceska waxyaalahaasaan ku manage gareeya softwarekan waana software oo anig gooni i ah waayo ma ahan wax oo aan wax aan aniga micnaha aan subscribe gareeyo ma ahan waa mid ani aan habaystay of course aniga zero kama soo dhisin laakiin waan habaystay so letme see waxaan rabaa inaan kutuso meel oonan ahayn waxyaala aan ahayn sensitive aan ahayn for example letme share marka softwareka softwarekan waa software anig gooni ah waaye wuxuu ku jiraa websitekeyga faylashiisii wixii dhan waa haystaa databasekeygu ku xiran yahay hadda just waxaan kutusaa qaybta seringkan kutusaa laakiin hadda haddaad tagna clients camal waxaa arkaysaa clientigii iku jiro dhan aa arkaysaa dadkii aan macaamiisheyda ahaa o dhan ku jira sales aan invoice haddaad tagtid waxaa arkaysaa waxyaalihii invoiceska aan u diray dadkao dhan emailaa ku xiri kartaa kabacdi waa u diri kartaa it's very easy qaybahan hadda paymentiga waxaa arkaysaa dadka lacagihii bixiyeen oo dhan homepageka haddaad tagto wuxuu ku tusaaya dashboard oo wuxuu ku tusaayaa dadkii waxyaalihii bixiyeen iyo so software noocaan camal eh oo kula dhow laakiin la xiriir databasekaada oo qaybo kala duwan leh waa samayn kartaa qaybtan oo micnaha lacagta waxaad isla xiriirto laakiin kabasoo clients waa inaad samaysid clientska marka meel waxaa u samaynaysaa files eh so I think kan hataa files uu leeyahay ma isticmaala inta badan so projects haddaad tagta camal waa arkaysaa qayb wuxuu leeyahay files aad gelin kartid aad ku shubi kartid so halkaasaa ku shubaysaa codekooda iyo faylashooda so software noocaano simple ah oo lagu manage garay clientiga kadibna la xiriirin karta kan hadda waxaa lagu sameeyey waa I think waa php waaye waa php iyo javascript waa iyo html css bas waa intaas waa so kan camala isticmaali kartaa ayagoo badanaa jiro noocyadan kala duwan eh ama waxaad samaysan kartaa mida adiga zero kasoo bilaaban kartaa oo clientska ugu talagashay muhiimadda waxaa weye clientiga informationkiisa iyo faylashiisa waxaa ugu muhiimsan faylashan waxaa samayn kartaa just meel down install aa samayn kartaa ama adiga manually waxaad tagi kartaa ftpga waa ku shubi kartaa so two ways aa u samayn kartaa thats I think si fudud oo micnaha oo korkoran kaaga qabtay laakiin waa project weyn waa of course project weyn oo noqon karaa markaa ustaad waan fahmay dadko dhan inaa su-aalihii maanta ka qaatay laga raalaado ama dhimala marka waxaan
هذا البلوجين بعد وده هذا ما عنده إذا أركي أو صداقة سوسة ماهن ايه وحان سمينا يا ها بلاكن او ووردبريس بلاكن ها او لوغو تلقلي زكات كالكوليتر على الله سكات كالكوليتر مركز سكات كالكوليتر هدي او يعني واحد سكرت قرا دي كو هي منوشي كرتو هي بها اد او استمع عشان ما كتسميني سي هاو كو شي كرا وا بروجكت اوبن اي هواي سو لي مي اوكي جيف مي سكند قف كان اي سو قران فيري سؤال شي سا ورزم اوكي او سو لابنا دي منها I'll go back. Let me show you marka project igas and server ka ta ima darno. Let me anso bilaba Apache server ka o haan istimala examka. Wa kutus kara hata hata san o bilaba yo has no problem. It's not a big deal. And so hata for example haan just take a hata gile meisha o zam ku kujiri akana zam and then just server ka la daraya and just open this controller and then ufurmanaya بعد حان لها او حا ادارتا اما SQL کا ايو Apache کا let's see I don't know why it's not starting sometimes zoom حيالي بوغي خوف فور الكمبيوتر کا so اكنا ها so I'm gonna start so Apache ايو بلاو ايو ما SQL so لو اصل او باهانا هاي and then حان تيكينا browser کا go to browser حان تيكينا localhost and then as a cat so just to how we were basic WordPress install I can have the confirmation like in how we so how we if we go to file asha and techno zakat بعد وقرنا is a WordPress شقيص so these are the WordPress files we then can log in let's log in so log in that no not that one this always happens Okay, login at that now. And plugins got so how the plugin can come to market ka and of course shaqa badan u baahan tahay. Laakin wa zakat calculator waa kana mention ku yalla waa kana plugin ka. And then so and then if you go here plugins ka. Horo umu sabana plugin so I just followed example aan raaci. Code kida dan furnaan waa basic WordPress code waa eh. Wa PHP isku jiro iyo HTML so waxaan sameeyay and so waxaan sameeyay just file kan hore sameeyayna oo ugu horeeyo waa inuu ahaado exactly name magaca oo folder isku mid inay ahaadaan ka bacdi waxaan sameeyay waxyaalaha inaa sheegto waa muhiim waaye maxay leey ma sameysmanayso waxyaalaha ma qormanayaan hadii kale soo xaqorisa magaca plugin ka waxaan dhan linkiga description ka version ka qorisa بعد يحان سميه class and سميه class class or سيهوز غلايه وحياليه or كجيري calculator كودان حد مرة ما يسترنا وحيال بدنا كدبان لكن just class كان واحد نكو مانت كرينيسا مركا بدنا WordPress plugin مكان سمينيسي و object oriented inaperated واي PHP object oriented so كان هذا class كان و وحيالنا كجيري سأوجيتد and then class كلا ويريسا و activate كرينيسا so function كل حجيرو or method و كان function كان activate deactivate labadaas function intii ku shaqeeyaan soo had deactivate daan dhaho waxa ka baxaysa mesh soo jeedi deactivate noqonaysa activate daan dhaana waxa noqonaysa so wordpress waxa halba dhan ka caawinaysa uma baahnaa hadda for example delete ka hadda sameeyaysid oo hadda meshan delete ka aad sameeyaysid wordpress sameeyaysa habka waxa qoran yihiin oo u habaysan yihiin ayda ku sameeyaysid wordpress so you just follow haraacisa le process ka wordpress ka that's basically it. And also han raacay most of it this guy WordPress plugin development tutorial. This guy he made like a tons of them. Can Alessandro batches lihdan iyo labo video ku sameey oo process ka loo sameey plugin. Marka dhowr video aan ka fiiriyo ka bacdina ana iska sameey inta badan. So saasa badan loo sameey WordPress plugin marka sameeyisid shaqo badan ay u baahan tahay laakiin beginning key and below just the start and also mahalli jira calculator kan hore u sameeyay asaga oo mahalli jira asaga caadi ah wuxuu ku jira asaga waxaan sameeyay javascript html marka harbi inaan ka dhigo wordpress plugin waxa kan intu ku jira company gana u sameeyay so wixdan calculate kareenay all that stuff api aan ku xiray I don't know why it's not calculating api aan ku xiray sometimes api expire global API gaasna xusoo jiidanaya maxalli jiray
wuxuu soo jiidanayaa qiimaha dahabka iyo maxaa la jira silverka. So this API hala metal API wuxuu soo jiidanayaa qiimaha u baahan tahay dahabka iyo waxaas. So maalin kasta wuxuu double check garenayaa qiimaha dahabka iyo silverka. Waana taqaana zakada marka qofku bixinayo waa inuu lagu xiro dahab iyo silver qiimaheeda. Marka that's generally it. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Haddana last question ku weydiin, insha allah sabtida tan baan u dhiganayaa su'aalo badan baan oo PHP-da oo super blobiska iyo ku sabnaa ku weydiin lahaa. Marka last question-kii waxa weeye waa maxay QR code? Maxaa saa loo sameeyaa QR code? Waan garanayaa waxay tahay, laakiin sidee loo sameeyaa? QR code-ka waxa weeye waa code lagu xiro product-iska waxyaalaha rabta inaad scan garisid. Already way samaysan yihiin oo meelaha ka soo download garaysan kartaa. So for example, camal so inaan ku dheeraado marab, laakiin halkan saa ujeedo the QR code generator website-kan camal aad tegaysaa, wuxuu ku sameynaa QR code. So waxaa rabta inaad ku qoreysaa my YouTube is Duran Ali, something like that aad ku qoreysaa. So hadda code-kan markii la scan gareeyo waxaa ku jiro my YouTube is Duran Ali ku jiro. So hababka loo scan gareynayana waxay ku xiranta waxaa isticmaalaysid. For example, hadda kor waxaan sameeyey app oo aan ku sameeyey React Native oo lagu scan gareeyo code-ka, lagu scan gareeyo oo lagu scan gareeyo QR codes-ka, kabacdina ku sheegayso waxa ku jira meeshaas, sawir haduu yahay, wuxuu yahay, whatever. So badanaa waxaa lagu scan gareeya wax camera leh, so either app ama soft ama barnaamij ama maxaa la jiray hardware oo camera leh ama wax un oo scan garayn kara wax waa lagu scan gareeyaa. So badanaa waa camera markii noqoto QR code. So haddaa rabto inaad scan garaysid, waxay ku xirantaa isticmaalaysid, laakiin saana loo sameeya markaad sameynaysid code uma baahna xataa. You just do this and then they even give you xataa haddaa u baahatid, I think they give you a code somewhere. Qaarkood oo code ku siinaya, laakiin just waxaa u baahan image kabisa u baahan tahay. You could just download the image, waa soo shuban kartaa computerka, ku shuban kartaa. So QR code already waa ku sameysan, uma baahna inaad adiga aad zero kusoo bilaabid. Hi, Ustaad, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Insha allah wixii kale su'aalahaas subtitan baan u dhiganaya. Hi brother, aad baad u mahadsantahay. Thank you. Soo dhawaada culum, soo dhawaada. Qof ii soo qoray chatka yaan fiirinaya su'aashiisa. Wuxuu leeyahay ninkan, asalaamu calaykum, what is the main function of functions in the language and is when building a structure of language in any language, what is the difference between them? Isku mid miya la dhiska function luuqad walba. Okay, so waxaa ka wadaa functionka luuqadaha dhan isku mid ba. Habku functionka u qoran yahay luuqadaha ku kala duwan yihiin. So Python hadaa tagto luuqada, functionkeeda waxaa lagu calaamadeeyaa def, def. JavaScript waa function caadi qoreysaa, you just write function. Luuqado kale waxaa jiro aadan qoreynin function. JavaScript laftigeeda gudaheeda waa ka tagi kartaa calaamada function, waa ka tagi kartaa. So habab kala duwan jira, laakiin muhiimadda waxa at the end of the day function waa maxay? Function waxa weeye waa wax aad wax gelin kartid, wuxuu leeyahay input iyo output. Waxbaa gelinaysaa, shaquu ka qabanayaa, wuu ku soo tuurayaa. That's it. Function ma intaas qabtaa, muhiimadda ugu weyn waa intaas. Waana sida camal, for example, haddaad tagtid maxaa la jiray vending machine-ka, camal vending machine-ka mashiinada soo dhada iyo waxaas lakala baxo, function ay ku shaqeeyaan, basic function ay ku jiro. Functionkooda waxa waaye lacag geli, lacagta fiir inta qiimaha tahay, buttonaa taabanaysa, buttonkaas wuxuu leeyahay buttonka kaxee, kabacdi meel buu taabanaya isagana, meeshaasu ka bedelaya wixii wax buu kuu soo ridaya. So waa input lacagaa gelinaysaa, output waa alaabu kuu soo ridaya, cunta iyo whatever. So functionka muhiimadiis intaas waaye. Waana usually hal waxaynu qabtaana fiican instead of waxyaalo badan, shaqooyin badan. Okay. Haftaas su'aashaasna ka jawaab, hadii aanan si fiican u jawaabin, let me know. Qof ayaa yiri codkaad uu hooseeya, ma run baa arrintaas? Let me know. Okay. Soo dhawaa dhammaantiin. Insha allah waxaan fiirinaya Discord-ka dadkiina wax soo gelgeliyeen. Qof aa su'aal soo weydiiyey Discord-ka, aan meel ku qortay actually. Badanaa Discord-ka waa meel kuma qoro. Qofa wuxuu yiri
I finished the beginner level, so what can I do or what project can I start practice? I can start practice. سؤال قام واي معناها ما لها وحياله او ان راعي كره وقدي برتي مور ديتيل لكن هدا بيجنينك اد برتي كبسو خاط بروجرامينك وحان ديه لها حافير سا بروجيكتس فضوط مركورة so start with the simple projects to-do list app وحيدا هان بدنا قفك سوا وحافي عنو كبلا at least to-do list وحاو سمين كرتا front end back end او سمين كرتا to-do list وحيك في عانتها وحيلة ده هاي create operation حالا دوه create ka waxa weey wa create read and update and delete way and marka database ka wa u direysa commands kaas marka waad ku baran kartaa so create operation baranaysa create operation marka barato wax kasta ku qabanaysa wax kasta oo software kasta application kasta aragtana create kaas ku shaqeeyaan wax ka badan kuma shaqeeyaan wa either wax baad akhrinaysa wax baad qori wax baad macna update karaanaysa ama delete karaanaysa and that's it. So either waxa u dirisa command aad u dirisa database ka adiga oo isticmaala luqada aad jeceshahay macna how back end. So I will say start with a simple application, could be la application fudud ka baadina application kaas markaad ka dhaxbaxdo oo si fiican u taqaano waxa fiirsa application xogaha adag oo xayala badan leh oo macnaha xoga complicated ah raadi taas marka already waa taqaana wixii aad sameyn lahayd and then tutorial hada raaci karta no problem as long as the tutorial ka aadan wuliga raacinina hal mar marka raacdo ka bacdi aad ka baraneysid wax so that the man inshallah okay so it seems like dadki su'aal badan ay jiro oo ku jiro discord ka laakin inshallah dib aan uga jawaabaa kuwaas maanta isku day inaan soo gaabiyo barnaamijka usual waqti dheer inuu qaata laakiin dhamaantiin aad ama sintiin kasoo qayb gashan next Saturday ama balan insha Allah subaxi 9 soo gala oo dhinacaan US Central I think somewhere in 5 galabti oo ah Europe kana kabso qaad UK amal wa I think 4 amal meela soo hay so do dhamaantiin insha Allah wixii su'aala qabtaan waxay u soo dir kartaan Discord ka Facebook ka hadii aan ka jawaabin insha Allah mustaqbalka ka jawaabi doona هذه أدوة مستر مانتن غير هذه رجينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته